kulanti waan wanaagsan idilahaantiinba saaxiibayaal daawadayaal meel kastoo aad dunida ku joogtaan halkani waa somali american network studiisi ku yaalla magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalka maraykanka saaxiibayaal inta badan waxaad naga sugtaanba waa barnaamijyo kala duwan isla markaana tayo leh oo aanu isleenahay bulshadu waa ay ka faa'iidaysan kartaa annagoo dhammaanteen wada shaqaynayna ama wada jirna maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadanayaa gobolkan aynu ku noolnahay ama dalkan maraykanka oo ay degan yihiin soomaali fara badan ayaa dadku waxa ay ka shaqeeyaan shaqooyin kala duwan qaar waa ganacsato qaar waa garab rarato qaar waa shaqooyin professional ayay haystaan ama xirfadlayaal qaar waxay u shaqeeyaan dowladda qaar waa ciidanka qaar waa shaqadu saas u kala duwantahay qaar ayaa ka shaqeeya transportationka dadku qayb waa mulkiilayaal qaybna waa shaqaale laakiin tan iyo intii uu yimi cudurka safmarka ah ee covid-19 waxa uu dhimay shaqooyinkii maadaama uu shaqooyinkii dhimay haddana markii la yidhi covid-19 waa u yaraaday shaqooyinkii ma soo noqdeen covid-19 xaaladiisu waa sidee waxyaabahaasoo dhan ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka waxaan ugu bixinay job opportunity ama shaqooyinka sidii looga faa'iidaysan lahaa waay waxaa diyaar u ah inay xogtaasi na siiso oo inta badan aad ku arki doontaan somali american network abiyan cabdinuur yuusuf tumey oo ah gabar soomaaliyeed isla markaana aas-aastay lehna shirkad la yidhaahdo faceless bro waxa ay ka shaqaysaa siday kuu geyn lahayd shaqo siday kugu soo heli lahayd shaqo siday kugu diyaar lahayd resumeyga ama xogta lagaaga baahan yahay waxaad ogtihin waayadii hore in shaqooyinka aada shirkadaha inta tagto aada dhihi jirtay waxa aan rabaa shaqo arrintaasi hadda waa istaagtay adduunkii waxa u socdaa dhinaca tiknolojiyadda wax walba waxaa lagu soo koobay inaad soo buuxiso waxa loo yaqaano resume ama xog kooban oo ku saabsan shaqooyinkaagii aad ka soo shaqaysay dalka maraykanka mar walba qofka waxaa la weydiiyaa shaqooyinkii uu ka soo shaqeeyey ilaa iyo tan uu ka shaqeynayo haddii uu ka tegay iyo waxyaaba uga tegay aqoonta uu leeyahay kartidiisa wax walba waa ay ka duwan tahay waan ku aqaanaa iyo yaa tahay iyo halkan waa maxaa taqaanaa iyo maxaa kuu qoran haddaba adigu aan ka walwalin abyan ayaa kuu diyaarisay qaabkii aad shaqada ku heli lahayd iyo shaqadii aad doonaysa nooca ay tahay laakiin bal marka hore shaqooyinka xaggee marayaan abyan kusoo dhawo somali american network thank you awil for having me again waa tahay waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaad tahay gabadhii ugu horreysay oo soomaaliyeed oo hal abuurkaas la timi in ay samaysato shirkad iyadoo dadka shaqada u raadisa shaqadii markay usoo heshana la buuxisa markay la buuxisana u diyaarisa sida qofka interviewga ku mari lahaa markuu interviewga marana u diyaarisay qaabkii uu shaqada u bilaabi lahaa ilaa iyo marka u dambeysa oo usoo dhaco beejeegiisa waad ku mahadsan tahay riyadaasi waxaan rajeynayaa inay kuu rumowdo waynu kuu rumowdayo dee maanta somali american network baa joogtaa mudda aad soo shaqaynaysay waxaad nooga warantaa xilliga covid-19-ka shaqooyinkaan marbay jog dhaheen waddanka waa xirmay hadda waddanka waa soo furmay inkastuu covid ka soo noqday bal nooga waran xogta shaqooyinkaa ka hayso warbixin naga sii shaqooyin guuda dalka maraykanka gaar ahaan gobolka aa ku noolnahay minnesota shaqooyinka xaggee marayaan so covid markuu dhacay for instance bisha ugu horeyso only I think it was about 2500 people layoff lagu sameeyey you know and that was march somehow 2020 and april 2020 almost 70,000 people are layoff lagu sameeyey you know and from there on it's like every day we had intas oo kun layoff la sameeyey because of the pandemic and shut down lagu sameeyey everything right after that hadda and alhamdulillah shaqooyinkii way soo noqdeen and they're actually desperate for dadka inay raadinayaan you know and for instance transportation anything you can think of maragtay they had to raadinayaan right now shaqooyinkii waa soo noqdeen shirkadihii waxay rabaan inay dad qaataan xogtaas dad badanaa haynin oo leh warnio xaggee shaqa u doontaa shaqooyinkan see lagu heli karaa xaggeen ka heli karaa xaggeen u mari karaa maxaa la iiga baahan yahay intaasoo dhanba iisoo koob okay so first things first and haddaa shaqo u baahan tahay and facelesspro.com tech ama annaga na soo wac at facelesspro support at facelesspro.com and ama waxaa naga soo wici kartaa 612-389-1300
and markaana soo wacdanaga first things first waxa ku sameeyayna waa resume because hadda waxa loo baahan yahay in America actually before hatta waa loo baahnaa but hadda it's very important in our resume qofka haysto and with that resume waxa way markaas inta inshaallah waxa u raadinayna shaqooyinka that you qualify for so warehouse oo kala dag shaqeynaysay then and markaas inta waxa ku raadinayna shaqooyin warehouses ka on top of that hadda dadka and companyyada oo warehouses ka jira waaga hore they actually pay more manta compared to before pandemic so $15 that work shaqeynaysay today it's like $18 to $20 an hour amal so inshallah shaqo walow helay qof karabo hadii aad way hadda shaqooyinka marka la raadinayo internet wal iskaga jira dad badan aan baabuur lahayn ba jira waxa jira kambaniyo baabuur leh ama dadku igu soo doona ama faceless bro ama shirkadada transportation in aad ka waran maxaad uga qabtaan dadka so and qofka in hadduu dhaho let's say waxa deganahay Eden Prairie, right? So shaqooyinka uu raadinayna it's going to be on a bus line. On top of that, waxa wax isku dayanayna shaqooyin uu raadinayo buses leh, transportation waxaas dhan leh. Hadii kalena oo none of the DL hand transportation ay go'no eh, then bus line uu raadinayna so that way and in bus code soo tago shaqooyinka. Way. And dadka raba iyagu inay shaqooyinka government ka war. Dadka idinka ma u raadisan kuwaas of course dadka professional jira oo raba inay u shaqeeyaan governmentiga een mararka qaar koodna ay adag tahay shaqooyinka opportunity la inay helaan waadna garan kartaa waxyaabaha caqabada ku noqon kara dhinaca agensiyada ma garanaysa ama inuu horay recordka wax ugu jiraan oo ay tahayba inuu waqti badan ay ku qaadato xataa in loo soo jawaabo arrimahaas idinka maxaa samaysaan markay dhacaan So government to do shaqadaan ayaan it's easy actually because we'll apply garena qofki wixii on top of that hadii let's say qofka felony wise samahan shaqooyin waxa jira first and foremost in sharci markii la dhaho felony marka tahay and the only thing oo lagu diiday shaqo ahaan legally waxa waa shaqada oo whatever as a message so let's say bungiga oo shaqeynaysa lacag ka hadda right hadda from now on bungiga and they're not going to hire you but meela kale ku diidi karaan legally speaking samahan so waxa isku day ina shaqooyinka oo qofkaas qualify gareeyo oo loo diideenin kuwaas oo qadarinaysan yes way arinta kale waxa weeye dumarka ama haweenka yes waa kuwa ugu badan oo aan heli karin transportationka ama aan heli karin xogta ama information ku saabsan shaqooyinka ayaga se ula macaamishaan se ku raadisaan maxaasa iyaga aad u haysaan haddaad tihiin shirkadda faceless bro well parents oo nagaha oo gabdhaha today right for instance hoyo kale like marka anaga yareen you know she needed qof or someone daycare ahan or something like that so waxa isku dayayna waxa way someone or more flexibility shaqooyin eh in a uradano so that way because funagi hadu school choga for instance and like so she wants in it hada sama han unigeedo tagto so we're going to try to find something very flexible on top of that or you know yada awinayo cuz it's a struggle sama han waata een ardayda yes iyaga dhigta ama jaamacada ama iskuulada ee shaqeynaya raba shaqooyinka iyaga ma ahusan of course any qof oo shaqo raadinayo waa u helayna shaqo so and part time hadii raadinayaan definitely part time waa loo helaya and students ka on top of that internship waxa la hajaro that's very important in a helan you know I mean and yalkeen Soomaalidan ay sameeyaan way ma sameeyaan so an internship is another thing oo raadinayno and we strongly suggest in Soomaaliya especially like hadii college degree qaadanayaan hadii aad leedo yes way dhinaca kale waxa jira dad xubnahoodu dhiman yihiin sida dadka dhagoolayaasha ah dadka in curyaamada ama xubnaha ka maqan yihiin disability ga laakiin kuwa badan oo shaqeyn kara jira oo raba shaqeynaya laakiin marka la arko inay caqabad ku noqoto ama isagii u cabsadaba ishiraado you can't work ma shaqeyn kartid niyadana ka dhigtay inuu shaqo activity u baahan iyaga ma caawisaan shaqo ma u raadisaan yes shaqooyin waxa jira for instance qofka wheelchair hadduu ku jiro kale there are shaqooyin oo fadhis loogu talagalay ayagoo kale ha jiro so there's a lot of jobs in the market disabled the deaf anything disability they can't discriminate okay shaqooyinka waxa jira magaalooyin adiga ku soo approach gareeyay ama kula soo xiriiray oo doonay shaqaale inay qaataan wali ba dadka Soomaalida ka soo jeeda geeska Afrika waxa ka mid ah City of Hopkins oo kula soo xiriiray marka Soomaalida maxaa ugu bishaareynaa maxaa dhaysa maadaama adiga aad tahay shirkadda u diyaarinaysa shaqooyinka magaalooyinka ay kula soo xiriirayaan ina xogti siisid kadibna say adiga ku heli lahaayeen bal u dulmar adaa waxaan rabaa inaad halkaa uga sheegto
ليش اللي جاهل كرو سيد اللي جوه الكرو سيد كل سحرية كان شقوين كهيسو سيد كل سحرية حكتي ناس سيدتك بالعبار ليش هكيسو هل كان دوري Okay, so وحقيقة سحريري كرتان at facelesspro.com أما support at facelesspro.com and phone number كانو هاواي 612-389-1300 and شخوين and like I will said yes and City of Hopkins email بدنا نسوى وردنا يدت so هدا شخو باهان تهي أذي don't worry about it resume هدا هيسنين don't worry about it and هدا باهان تهي and interview غا سا أمري سيد ديارسك everything أنا غاكو سمينا إن شاء الله so just نسوى نلسو حرير and then we'll take it from there شروطا كو حرن أما كونديشن كو حرير كعاوني say that again شقوين كشروطا كحرم كونديشن yes ستقف كأنه ساعة هذا yes yes فاز بك عون إنسان of course وياه إن قف كدول قد أقولن كور محاسب إنسان then and سؤال هذا اللي ها أما قف أو اسفهم معي أنا أو هرادن أنا yes وياه تفكر دول ياش أكور same thing يعنى ووهاي إنسان ده ضعيف دي منه أدي لسه حرير البرنامج كور أذوبتي okay أفريقيا جوان what do you think I don't know, and in Africa we don't have connections yet. Inshallah, someday soon. Are you sure in Shakaradina and in Gurstu Sharadina and America? I don't know about that, but message ama friend is Odrian by Walla Shakarama. Oh, okay. They were all in Africa, like one Shaka or whichever. Yes. I guess Shakamar is at the lobal. Inshallah, someday, yes. Why, you're responsible for Lodrikasa? Yeah, I don't know about that. Thank you. Thanks. And Marlabat. Yes. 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 She's a little girl. Okay. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Okay. So, again, and the company of HowIFacesPro.com. And or you can email us at support@facespro.com. Our phone number is 612-389-1300. When I also had it, and we'll take it from there, inshallah. أدب ما سنتها. Thank you. صاحب الدعوة ديال برامج كي أنا كجاه ليني سيدا أيها شقق ويا الكراء أما شقق مدوري ساعة أيها التكسو قبل قبينية برامج كان وحنا وطلع قلني دتكو إن هلان حكت شقوقين كان سببته آه ولقيها بمرق قرقد إن هذا هلين وقتي أتكو جاتو شقوقين كودن كجرة أما شقق هذا نقل منبا إن بالوضع أما أتكو عضه تنكتك تنكبح تنكتك een abiyan shirkadeedu waxay fiirisaa qofka qualification-kiisa ama een shaqada uu qalmo ama shaqada saxda ah ayaa lagu raadinayaa marka dadkuna waa shaqadoon abiyana atii ku heysay shaqada aan raadinaysid labadiina marka waxa uu keen xiray Somali American Network aan waa uu shiraa inta badanna waad ku arki doontaan abiyan iyadoo barnaamijyo ku saabsan xogaha shaqooyinka ka sii deenaysa Somali American Network barnaamijkii saaxiibyal waa naga inta wixii xog aad uga baahan tahay abiyana shaashada ayaad ka arki doontaa hadii kalena ayada ayaaba afkeeda ka sheegtay sida loo heli karo hadii aad kuwa aad ka tirsan yahay shara anigu caawin noo shara dadka badan inta waashna qana aniga isoo message garay caawi awl ama Somali American Network messengerkeeda ku soo qor magacaaga telefoonkaaga xogta aniga ayaa u gudbinaya abiyan waad maasan tahay saaxiibyal idinkuna waad ku maasan tihiin daawashada Somali American Network barnaamijkan waahirni aan waawno shiraa waxa soo saaray anigu caawla duubista iyo farsamada waxa iska lahaa wax noor waad mahadsantiin barnaamijka laagay share saaxiibada la wadaag si ay u helaan xogta shaqooyinka nabadgelyo